قدوميها محكمه دقمده هرقيسا عبد الرشيد محمد حرسي بيرقال او ورباهين تحفيز كيسا كل هاللي يوحا وكور بحيي سند كيرد ماضي اي هوله وقبصومي محكمه دقمده هرقيسا محكمه دقمده هرقيسا لابد يكون هي اللي حيطه منكي وربحنت دعوتها عقابتها هي مدنقة ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay kala ahaayeen sidan dawadaha ciqaabta ee soo galay waxa ay ahaayeen kun iyo shan iyo soddon dacwadood oo ciqaab ah marka lagu daro aakhirkii December inta dacwadooda kale ku darsantay waxa ay noqotay guud ahaan kun iyo boqol iyo shan iyo lixdan dacwadood oo ciqaab ah ayaa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa oo ay ka garqaatay oo ay dhammaysay waxaanay u kala qaybsameeyeen faahfaahintoodu sidan hoos ku qoran dacwadaha diincayga ah ama dacwadaha ciqaabta ah ee diincayga ah ee lagu aflagaadooday ilaahay lagu aflagaadooday diinta lagu aflagaadooday nebiga waxay ahaayeen iyagoo aan xumaan lahayn xumaanna ka nasahan dadka afku ka xumaaday waxay ahaayeen boqol iyo konton kiis oo qodobka saddex boqol iyo saddex iyo toban ee xeerka ciqaabta guud lagu soo oogay dhammaantoodna waay dhammaadeen oo hal kiis oo qabyo ka ihi ma jiro dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa ee lagu soo eedeeyey qodobka saddex iyo soddonaad faqradda saddexaad ee xeer number 51 waxay ahaayeen boqol iyo saddex iyo siddeetan dacwadood dadkaasoo ah dadka loo yaqaano waalid caasiga ama loo yaqaano xagga shareecada islaamka caaqul waalideynka ama caasul waalideynka boqol iyo saddex iyo siddeetan dacwadood ayaa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa dhammaantoodna sanadkii kun laba kun iyo lix iyo tobankii dhammaantoodna way dhammaadeen dacwadaha isticmaalka daroogada ee ama in yaro casaana isagoo sita ama xabag ama isbiirta yaro caagad ku jirta ee lasoo qabtay wixii aan baayac mushtar ahayn ee maxkamadda degmada la horkeenay waxaa ahaayeen boqol iyo saddex iyo konton dacwadood oo daraagiskii ka dhacaya magaalada Hargeysa dhammaantoodna waay dhammaadeen dhaawacyada fudud ee bulshadu ay isu geysatay dacwadaha ciqaabta ah ee qodobka afar boqol iyo afartan baragaraaf one ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa sanadkii laba kun iyo lix iyo toban saddex boqol iyo laba iyo toban dacwadood dhammaantoodba dacwadahaasi waay dhammaadeen dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama afar boqol iyo sagaal iyo soddon ee xeerka ciqaabta guud farasaarkii dadka ku dhex maray magaalada Hargeysa waxay ahaayeen afar iyo konton dacwadood oo maxkamadda degmadu ay ka garnaqday dhammaantoodna dacwadahaasi waa ay dhammaadeen dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ama afar boqol iyo koob iyo konton ee xeerka ciqaabta guud lagu soo oogay ee maxkamadda degmada soo galay waxay ahaayeen afar iyo afartan dacwadood dhammaantoodna dacwadahaasi way dhammaadeen dacwadaha tahdiidda ama hanjabaadda dadweynaha dhex maray magaalada Hargeysa waxaa maxkamadda soo galay boqol dacwadood oo qodobka afar boqol iyo siddeed iyo lixdan baragaraaf one ee xeerka ciqaabta guud lagu soo eedeeyey dhammaantoodna dacwadaha maxkamaddu waa ka garnaqday boqolkaa dacwadoodna way dhammaadeen intaa kadib guddoomiyaha ayaa warbaahinta mid mid u tusay xafiisyada maxkamadda iyo weliba howlaha ay qabtaan Baatiri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.